labada aqal ee sharafta leh, labada guddi ee dastuurka, gudoomiyaheennii hore gudoomiye Jawaari iyo bulshada rayidka dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Islaan kadib naaldhowd markii doodu kululaatay ee gaxan ka hadal gaartay ayaan idhi xildhibaanuhu caadi iska dhiga, marka maanta baarlamaanku waa caadi. Bulshada rayidka barakadeedii waa na soo gaartay oo maanta markay noom soo martiyeen xaalkeenu waa degan yahay. Marka jawigaas degan in Ilaahay noogu dhameeyaa rajaynayaa. Mudane gudoomiye, mudanayaal, waxaan u mahadcelinayaa marka hore guddiga ka soo shaqeeyey ama guddiyada ka soo shaqeeyey arrinkan oo runtii aada waqti iyo juhdi ay ku bixiyeen dastuurka dhammaystirkiisa. Dastuurka aan maanta haysano waxaan ognahay waqti dheer ayuu qaatay, dhaqaalo fara badan ayaana dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba kula baxay. In waqti kooban iyo taklifo yar ay guddigaani uga soo shaqeeyeen waa runtii walax aad iyo aad u wanaagsan. Annagana ka baarlamaan ahaan ay tahay in waajibaadkeenna dastuuriga aan ka gudano. Runtii saaxiibaday iga horreeyay sida ay sheegeen waqtiga halkan ku qoran aad ayuu u yar yahay, waxayna ila tahay si dooda xildhibaanadu uga dhargaan oo looga bogto oo input fiican xildhibaanadu u geliyaan in waqtigaasi wax lagu daro, iyadoo aan bisha iyo sitimaanka meesha ku qoran aan laga gudbeerin ayaa haddana la kordhin karaa saacadaha iyo maalmaha oo shaqada. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayno waa dastuur ummadeed oo u baahan in dhinacyo badan laga fiiriyo si fiican oo qoto dheerna loo lafaguro. Dastuurka dhammaystirkiisa sidaan ognahay waxaa ku maqan xuquuq badan oo bulshada Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah ay leeyihiin. Tusaale ahaan, gobolkan Banaadir matalaad kuma laha aqalka sare oo maanta teeramkiisii labaad bartankiisii maraya. Bulshada 4 milyan ah ee Soomaaliyeed hoosan u gali doonaa dastuurka, u hadli doonaa arrimahaas. Haddii keliya waxaa laga hadlayaa mabaadiida guud, markii dastuurka aan dhexgalno qodobadna horyaalo ka mid yahay qodobka aad hadda gashay. Waxaa ku jira adoo iga raalli ah cutubka koowaad qodobkiisa 9aadna caasimadda iyo maqaamkeedu ka hadlayaa. Marka u dulqaado, ummad xuquuqdeedaan ka hadlayaa 4 milyan ah, 4 milyan xaaladoodana aniga og ku dhashay xamar matala culayskooda uu isaaray. Dastuurka markaan galno doodiisa noo furunto, is-arbacaday bilaabanaysaa, markaasaa ka hadlaysaa. Maanta waxaa laga hadlayaa qaabka shaqada, bisa laga hadlaa maanta iyo mardibabaad. Mabaadiida guud waa waxaa laga hadlayaa. Qodobkaas waa noo yaala, dastuurku ka mid yahay. Doodii dastuurka hoos weli ma furmin, ma aadan fahmin miya walaalkay. Raali ahaaw, mabaadiida ka hadal su-aashaada bisa ahaato. Waa mahadsan tahay gudoomiye. Bulshadaan u daynayaa mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay, waana aan kaa qaatay ummaddaas mataladeedana waqtigii la gaaraan ka hadli doonaa. Laakiin culays jiro ayaan halkan ku soo tabiyey. Sidoo kale mudane gudoomiye, waxaan ka hadlayno waa dastuur ummadeed, ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed lagu dhaqaayo. Waxaan labada guddi iyo guddoonkaba u soo jeedinayaa oon hadalkayga ku soo gebagabaynayaa in la sameeyo jannalo ay noogu soo diraan
bulshada komantiyadooda si dastuurka uu noqdo mid wax ku ool ah oo xildhibaanada iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo hadda ay nagala joogaan bulshada rayidka inputkooda aan ugu darno aad aan u mahadsantahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.